daawada ay qaybtan oo qaybtii labaad wararkii waxa la dhinaca dunida caalamka oo dhan qodobow warbixinaha weyn 25 Agoosto weeyo 2020 oo markii wararkii dunida waa qaybtii labaad qayb saddexaad oo xogow weyn sida ta iyo tanba weyn oo soo socota dabaashan qiimaha leh dalka Mareykanka doorashadiisi ayaa qar ka saaran isla markaana waxa uu ka harsan muddo laba bilood iyo bad ku siman meelahaas 3da bisha November ayaa doorashada loo dareeri doonaa waxaana lagu tilmaamay doorashadu inay noqon doonto tan ugu adag ee soo martay sanadihii ugu dambeeyay dalka Mareykanka ayadoo la sheegay in inkastoo shacabiyadda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay liicday hadana in Biden oo la tartamayo uusan ahayn nin kala filayay in uu la tartamo si kastaba ha noqotee xildhareyaal ka mid ah kuwa aqalka jamhuuriga ayaa sheegay in arinta ugu weyn ee doorashadan macnaha u yeelaysa ay tahay warbaahinta sanadkan maadaama ay yaraanayo isku soo baxyadii waaweynaa ee dadka iyo fagaarayaasha uu madaxweyne Trump ka hadli jiray laajiga xanuunka faafaha daran ee adduunka la keenaya mid ka mid ah dadka khubarada ah ee dalka Mareykanka doorashadiisa aad u yaqaan horeyna uu la soo shaqeeyay madaxweynihii Mareykanka George W. Bush oo la yiraahdo Bradley Blakeman ayaa waxa uu wuxuu horey horta u qaabilsanaa xisbiga jamhuuriga iyo wuxuu qaabilsanaa dhinaca istaraatiijiyadda wuxuuna haatan leeyahay arintu waxay noqon doontaa mid u badata ama macna weyn u yeesha doodaha dhinaca TV-ga ah ee madaxweyne Trump uusan ka helin ama inta badan uusan jeclayn taasoo uu sheegay in ay sidoo kale ay muuqato in warbaahinta dalka Mareykanka badankoodu ay la safteen Biden way muuqataa musharaxa warbaahinta waxa weeye ayuu yiri Biden waayo Trump waxay u muuqataa inay warbaahinta isaga dhabarka isku jeediyeen gobollada muhiimka u ah ee gobollada isjeelada ee dalka Mareykanka Florida Ohio Pennsylvania Michigan iyo waliba gobollo kale ayaa la sheegaya in ay weli ka taagan tahay wax la sheegay in la isku dhagan yahay oo ciduna aysan si wacan ugu horeyn inkastoo saadaasha guud ee la soo saaray ay u muuqato in ay dhinaca madaxweynaha ku-xigeenkii hore ee Mareykanka ay u janjeerdo arrintan haddana meesha kama saarayso in madaxweyne Trump uu caraartiisa leeyahay isla markaana uu hibaha ku dirayo isaga oo qaatay markii labaad in loo cimaamaday ama loo ogolaaday inuu u tartamo xisbiga jamhuuriga ayuu wuxuu ugu baaqay taageerayaashiisa in sanadkan uu yahay sanadkii uu ku tilmaamay kii ugu darnaa ee cid haday codeynayso ay muhiim u ahayd wuxuu taageerayaashiisa ugu baaqay inay si xoogan u codeeyaan oo ay Mareykan u heeliyaan una la soo bandhix doono ayuu awoodo dheeraada iyo talaabooyin adag oo qaado dhanka kale Biden ayaa waxa uu bixinayaa in madaxweynaha dalka Mareykanka uu san doonayn dadku si weyn u codayaan maadaama uu ka soo horjeedo qorshaha posta ama adeega posta ee dalka Mareykanka oo madaxweynuhu ka biyadiisan yahay sheegayna in ay ku lamaanan tahay xatooyo baahsan si kastaba noqotee 25 bilyan oo dollar ayaa waaxda dhinaca isgaarsiinta ee posta loo ansixiyay oo qal Congress ku ogolaadeen taas ay ugu talagaleen inay si xoogan ay u haqabla ay dadka u gaarsiiyaan ayaa la yiri arrimaha ku saabsan postaha isgaarsiinta haatan Azerbaijan iyo Armenia Armeniana waxay u muuqdaan in aysan farays la gafaynin isla markaana mar walba xawadnaha farta lagaga haya in dagaal buuxa uu si dhab ah labada dal uga dhex bilowdo arintan waxaa isoo celcelinaya marba iska hormaada kooban laakiinse mar walba dhimasho keenaya inta badan oo dhacaya xuduud labada dal ayaa la sheegay in israsaseyn ay bilaabatay kadib markii cutub ka tirsan ciidanka Armenia ay damceen inay u soo dusaan dhinaca fadhiga ciidanka Azerbaijan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa sheegay in ciidankaas laga war helay ee ahaa ayuu kormeeraha ka hor intii aysan goobta soo gaarin dabadeedna laga dhigay ayuu wax la dilay wax la qabtay taliyihii ciidanka watay ayaa gacanta ku haynay isagoo nool ayaa lagu soo qoray barta Twitter-ka military-ga Azerbaijan waxaana loo sheegay in Armenia ay u muuqato inay soo midaminayso dagaalkii hore halkaas ka dhacay bartamihii bishii July ayaa la sheegay in ciidamo badan lagaga dilay dalka Armenia halka Azerbaijan ay sheegtay in ay 12 askari oo ku jiray taliye iyo waliba nin colonel ama general iyo colonel ay ku nafbaxeen wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Armenia wax hadal kama soo saarin qadiyada laakiin Azerbaijan waxay sheegtay in ciidankoodu ay sii wadi doonaan la tacaalista waxay ku tilmaameen ciidamo fagfakanaya oo u muuqda in ay naftooda soo biimeenayaan mar kale ayaan 10 ilaa 12 u dhignay annagana ciidanka nagama shahiidin cidna nagama dhaawacmin ayaa lagu dhigay warbixin soo saaray bishii Luulyo ama bishii July 12-keedii ayaa weerar halkaas ka dhacay waxa uu noqday mid ay labada dal isku sigteen in dagaal buuxa wada dhaxmaro ama wada yeeshaan dawladda dalka Russia ayaa lagu eedeeyay inay madaafiic iyo hub aad u culus iyo gantaalo diyaarad leh ay u daabulayso dalka Armenia oo ay calaaqad ay la leedahay hagaag dabadeedna qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunida caalamka oo dhan qodobo iyo wali warbixin waaweyn haatan Algeria dalka Algeria waxa uu madaxweynaha dalka Algeria uu ku dhawaaqay in la qabad doono afti cusub oo dastuurka dalka loo qaado waxa uu sheegay in dastuurka cusub uu awood dheeraad ah sii doono xubnaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada gar ahaan wasiirka koobaad ee ra'iisul wasaare la sameeyay
sidoo kale waxa la xadidi doonaa dib u doorashada madaxtinimada dalkaasi oo iska furnay khatarna waxa laga dhigi doonaa laba jeer sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdul Majid Tabani sida Tabani waxa uu sheegay in uu san mar labaad markuu is sharaxo mar saddexaad isan jiri doonin waxaana uu sidoo kale sheegay in ay awood dheeraad si doonaan rais wasaaraha iyo baarlamaanka kuwaas oo dawladda xukumi doona dalka ku yaala waqooyiga Afrika waxa ku nool 45 million oo dad waxaana qulqulatooyin xoogan ay ka dhaceen kadib markii dalkaasi banaanbaxayaal ay khasbeen in madaxweyne loo jiray Cabdulaziz Bouteflika bishii Abriil 2019 uu jagada ka tago isagoo gaar-gacan lagu riixay ayuu dalkaasi xukumay muddooyinkii ugu dambeeyay wararka ugu dambeeyay waxa sheegay in gudiga doorashooyinka haatan ay soo saari doonaan xilliga ka dambeysta ay la qaban doono ayaa la aftida waxaana doorasho dhacday bishii December lagu doortay madaxweyne Cabdul Majid Tabani kaas oo dadku aad u diidanayeen maadaama ay u arkayeen in uu garab laaha ama gacantisa midig uu marmarka qaar kooda haajiray Cabdulaziz Bouteflika haatan gudigu waxay sheegeen inay ka fikirayaan in kooda bisha November ay noqoto maalinta codaynta dastuurka ama aftidiisa cusub loo qaadi doono sida ay sheegayeen hagaag warar warbixin waaweyn dhinaca dunida caalamka oo dhan dunida oo dhan iyo waliba meel kasta oo dabashina qiimaha leh aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo aragtaan dhaqaatiirta dalka Jarmalkana waxay sheegeen in ninkii mucaaradka ku ahaa madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ee kaliya Italiyaha uu noqday in la sumeeyay oo sun jirkiisa ka heleen Alexei Navalny oo lagu daweynayo dalka Jarmalka iyo dhaqaatiir Jarmalka ee daweynaya waxay sheegeen in ay ka heleen jirkiisa sun umuqata in shah loogu daray xarunta la yiraahdo Charit Clinic ee lagu daweynayo ninkaasi war qoraal ay soo saartay ay sheegeen inay ka amar qaateen xaaskiisa Yulia oo iyadu la socotay taas oo ogolaatay in warbaahinta la siiyo waxoogaa xog ku saabsan xaaladda caafimaad iyo waliba arimaha la xiriira ayaa la sheegay warka qoraalkii soo saareen waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid khatar ah laakiin haddii aysan uga baqaynin ay yiraahdeen in xanuunkan uu geeriyoodo lana tacaaliyaan inay daweeyaan waxay sheegeen in koomada haddirta uu ku jiro ay ayagu galiyeen khatar ahaan oo ayagu ay indiskareeyaan ama ay koomeeyeen si ay u dawadiso ay u fududaato ayay sheegeen isla markaana ay la tacaalayaan arrimihiisa oo dhan sida ay warka ay ku soo saareen khatiirta halkan nagala socodan dawada wararkii waxa la dhinaca dunida caalamka oo dhan ama geenka gandan oo dhan ee wali qodobo waaweyn iyo warbixin kala duwan baa inoo soo socday dalka Qubrus ama jasiirada Qubrus la yiraahdana waxay noqotay jasiirad falaaga ah isla markaana waxa la sheegay waa qaybta Greega jasiirada in ay noqoto meelaha ugu badan ee dadka lacagaha dalalkooda ka soo dhaca ay baasaboorada ka iibsadaan sidoo kalena wax laga kharbado warbixin ay baadhitaan ay sameysay TV Al Jazeera qaybta loo yaqaan qaybta baaritaanada Al Jazeera investigative unit ayaa waxay sheegeen in waraaqaha sida lagu helo dalkaasi ay noqotay mid aad iyo aad u kharbadan kale ee dadka la siiyo marka horeysa shuruudda dalkaasi inaad hesho passportkiisa waxa ay ka xiga 2 milyan iyo bar dollar inaad ku maalgashato oo maalgashiga dalkaasi aad gashato waa 2 milyan iyo 500 oo kun oo dollar waxaana ay baaritaan ku sameeyeen dadka hadaba ka iibsaday qorshaha loo yaqaano PEPS waxayna sheegeen in ay yihiin dadka inta badan lacagaha ka soo musuqmaasuqa dalalkooda ama qoysaskoodu ay dawladda ku jiraan oo lacag musuqmaasuqa laga soo heray inkastoo dad Soomaali ah ilaa dartaysan magacyadooda ku jirin haddana waxaa ka mid ah nin la dhashay wasaaraha wasaarihii hore ee dalkaasi Lebanon Saad Xariiri nin la dhashay sidoo kale waxaa ka mid ah afayeenka baarlamaanka dalka burburay ee la yiraahdo Afghanistan Mir Rahmani waa aqalka hoose ee dalkaasi Afghanistan ninka madaxda ka ah baa la sheegay in uu san kaliyi ahayn dadka iibsaday ama qaatay passportkaas laakiin ay ku jiraan ayaa leeyahay xaaskiisa iyo saddex gabdhood oo dhalay waliba kaaga sii daran uu jasiiradaha Santikates iyo Santi Nefis ee Krepiankana uu caruur kale u dhalay uga sii gaday ayagana dhalashada dalka Afghanistan waa dalalka adduunka ugu faqrisan isla markaana waa dal aad u burburay ninkan ayaa la sheegay in lacagta ugu badan ka sameeyay qorshaha heshiiska dhinaca shidaalka ee u dhaxeeya dalka Afghanistan iyo dawladda Mareykanka taasoo la sheegay inuu qadaraaskeeda u gacan ku dhigay wararku waxay sheegayaan dadka kale halkaas ka macaashay ama lacagta faraha badan ka sameeyay inay yihiin xubno kale oo dalal kale oo carbeed ka soo jeeda iyadoo loo ogaaday in ay dhaqaale aad u xoogan ka sameeyaan arintaas kuwa kale oo ka soo jeeda dalka Vietnam ayaa la sheegay iyaguna inay ku jiraan oo dawladda dalkaas Vietnam ay bacsanaysay oo doonaysay mar uun la soo gacanta lagu soo dhigo oo lacagta la soo cararay ama lacagta la soo fakaday waxa kale oo la sheegay in xubno ka socda dalka Russia uu ka mid yahay Igor Reva oo ahaa jiray mar ahaa jiray wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda dalkaasi oo lacag badan isaguna haysta
u noqday dadka baasaboorradaasi iibsaday ama baasaboorkaas qaatay dawladda dalkaasi qabrs liiraahdo la aqoonsan yahay jurb iyo aqoonsan yihiin iyo dalalka kale ayaa war qoraalay soo saartay wasiirkeeda arrimaha gudaha wuxuu sheegay in ay wax ka bedelayaan qorshihii hore ee ku saabsanaa habka loo bixiyo dhalashada dalka dalal badan ayaa dhalashadoodu iibiyay isla markaana qarkoodna si toos ah u iibiyeen kuwa kalena maalgashi ayay ku bedeshaan oo dalka in lacagta la galiyo la maal galiyo ayaa kamida sida dalka Turkiga oo dad badan oo Soomaaliya ay ka qaateen asaga waxa ka xiga $200 oo dollar inaad ku maalgashato gudaha dalkaasi Turkiga dadna waxa helaysa dhalashada dalkaasi hagaag daawadashana qiimaha leh wararka walaal dhinaca dunida caalamka oo dhan ee gudiga ka socday ururka ICAWAS liiraahdee ee galbeedka Afrika iska soo amaamuday ayagu doonaya in ay ka hortagaan awoodda military ee dalkaasi Mali lagu qabsaday ayaa waxay ku dhawaaqeen in heshiiskii ay qudreenayeen in iyaga iyo golaha military ee falaagoobay ee dalka ka ceyriyay madaxweynihii taladi sanal wareegay ay ku soo dhamaatay natiijo laan hase yeeshee afayaan u hadlay military-ga oo sheegay oo liirahda magaciisa Colonel Ismaaciil Waagu ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in dalalka xubnaha ka ururka liirahda the Economic Community of West African States ee ICAWAS loo soo gaabiyo waa bulshada dhaqaalaha ee galbeedka Afrika oo ay u sheegan madaxdii soo dirsatay wuxuu ku sifeeyay in horumar laga sameeyay oo horumarka la sameeyay uu yahay ayuu yiri militaryga dalka Mali way ogolaadeen in ay dawlad shacab ah ay dalka ku wareejiyaan muddo kadib oo ay ku meel gaar galiyaan laakiin qaabka iyo sida ay dhaqanayso waxa ka tasha doona dadka maliyaanka inta uu sheegay ayuu sheegay balse madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Goodluck Jonathan oo hadlay ayaa sheegay in uu weydiiyay in madaxweynihii hore talada lagu soo celiyo laakiin madaxweynihii hore laftiisa oo Bakar Ibrahim Abubakar Keita isaga ayaa diiday Baabu Bakar isaga diiday oo yiri anuu ku noqomaayo talada dalkaasi isagoo sheegay in 75 jirkaasi uu ka qustay inuu talada dalkaasi u qabsado waxa kaliya aan doonayo waxa weeye ka saxeexa in ay nabadgelyo dalka ku wareejiyaan awoodiisa ayuu noo sheegay ayuu yiri Keita sidaas ayuu noo sheegay ana iska casiliyay ayuu yiri jagada mana rabo in dii ku daato ayuu u sheegay warbaahinta ka hor intuu san magaalada Bamako uusan kasoo ambabixin gudigii uu hoggaaminay Bamako magaalada Bamako aan dhaho caasimadda dalkaasi aysan kasoo ambabixin gudigii ay hoggaaminayeen waxaana ay arintaas u muuqataa mid markaasi qirtaagan daawashana qiimaha leh qaybta saddexaad ee wararka waxa la dhinaca Cabdulla Sadeeq qaatay.